dadka reer halkiisa wax laga rabaa inay cashuurta soo bixiyaan, annagana waxaana laga rabaa cashuurta inaan ilaalino oo halkii loogu talagalay aanu ku bixino shilin kastoo shacabka laga soo qaaday. Fadlan, muwaadin cashuurta bixi si ay u suuro gasho inaan anaguna la wareegno caafimaadka asaasiga ah, maadaama maanta halkan idin joogno ay dad dhakhaatiir ama neresti ka shaqaynaya qalin jabinayso. waxaan anaguna insha allahu tacaala ku dadaalaynaa ballanba nagaa inta suuragala inaana waxba la hadhin, haddaanu noqono gaargaabisa oo aan ilaahay u qarin inay dadkan guul gaarsiiyaana saanu ilaahay hore uga barinay. waxaanu ilaahay ka baraynaa inaana noqon kuwa dadka lu gooya, inaanu noqono kuwa dadka hor dhaqaaqa ee u ogolaada cid kale inay shaqada qabato. ibna kasta waxaanu arkaynaa inaanu jid wanaagsan hayno, waxaanu qiyaasaynaa waxa noo qabsoomay bilaha tegey, waxaanu noo soo waran ilaa diisembar waxaan qabanayno. haddaanu diisembar isqiimayno oo aanaan sida lixdan bilood markaanu isqiimayno guul aan u tirsanay, aanaan guul u tirsan, ummadda waa iskaga hor dhaqaaqaynaa.